dawladda waddanka Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay ku sii saqayaan caasimadda gobolka Tigray kadib markii laga gudbay waqti 2 toddobaad ah oo ay qabteen ciidamada TPLF inay isku soo dhiibaan. Ficilka ugu dambeeya ee fulinta sharciga waxaa la fulin doonaa maalmaha soo socda, waxaa sidaas yiri ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Guddiga Abiy waxa uu saaray dagaalka Tigrayga ayaa dhankooda ku eedeeyay in Tigray inay burburiyeen buundooyin isku xira magaalada caasimadda ee Mekelle iyo qaybaha kale ee dalkaasi si ay u joojiyaan ciidamada federaalka ee ku sii saqaya. Fallaagada TPLF waxaan dhawaan lagula xisaabtami doonaa burburinta kaabayaasha iyo dambiyada ay ku kacayaan ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay guddiga. Ma jiro ilaa iyo hadda wax waraay ka soo baxay TPLF oo la xiriira sheegashada dowladda Itoobiya. Ciidamada dowladda federaalka ayaa sidoo kale sheegtay in xoreeyeen deegaanada Raya, Jarjar, Gufufto iyo Mahoni iyo deegaanada Shire oo ku yaala dhinaca galbeed. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa sidoo kale sheegtay in ay burburiyeen saldhigga military xilli ay ku sii socdeen Mekelle. Ciidamada fallaagada ah hadda waxay ku jiraan dib u gurasho, waxaana ku sii saqaya kuwa federaalka si cadaalada loo mariyo, ayaa tiri dowladda Itoobiya. Hogaamiyaasha Tigreyga ayaa ku eedeeyay ciidamada dowladda federaalka inay burburiyeen biyo xireen iyo warshadan kor, iyaga oo si arxan darro ah u weeraray shacabka 5 milyan ee Tigray. Dhankeeda, dowladda Itoobiya ayaa beenisay wararkaasi.